halka naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America. Hadaba baahda North America Universal TV ayaa waxa professor Ahmed Ismail Samatar ahna professor 20 sano hormuud ka ah jaamacadda Manchester kursi ahna macallin muddo 33 sano dhigay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka maaha markii ugu horeysay professorku u yimaado TV-ga caalamiga Universal TV waxaan ka wareysan doonaa arimaha Soomaaliya iyo Somaliland markii hore waxaan ku horeyn doonaa dhinaca Somaliland professor ku soo dhawow Universal TV sekeri walaal waad mahadsan tahay dadka ballaaran idaacadda dhageysanaya iyo televisionka dunida laga yaqaanay maka universal meel walba Soomaaliyeed iyagana waxaan u dirayaa salaan qalbiga iyo maskaxda labadaba ka timid professor Samatar aad baa u mahadsan tahay xilli kasta iyo waqti walba aan kuu baahanahay adigoo noo yimaada waana kaaga mahadcelinaynaa professor waxaa jira maalmahan waxaan maqlayaa professorka safar ayuu u socdaa xaggee baad u socotaa Todobaadkan imika bilaabmaya bartankiisa ayaan ka bixayaa magaalada St Paul ee deganahay Minnesota marka London baan ku horeynayaa London waxa lagu qabanayaa shir ballaadhan maalinta axada bishu ay tahay inay tahay 17-ka bisha September axada fiidnimada ayaa shir weyn lagu qabanayaa magaalada London bartankeega waxaana iskugu imanaya dadkii xisbiga kulmiya Somaliland ku jiray ee deganaa UK iyo Europe qaar in badan oo ka imanaysa ayaa iskugu imanaysa marka waxa hawshaydu ay tahay inaan u soo bandhigo qaybihii ugu waaweynaa xisbiga kulmiya barnaamijka uu ku galaya campaignka ee uu doonayo dadkii reer Somaliland ee codka bixinayay in la soo kaxaysto markaan professor marka dhawaan waxa dhici doonta doorashooyin ayaa ka dhici doona Soomaaliland 13ka bisha marka ma kula tahay doorashooyinkaas inay qabsoomi doonaan ha wax badan dib loo dhig oo dad way ku yar qalbi jabeen halka laakiin imika way go'an tahay waxaa ka haray waa 2 bilood iyo waxooga ayaa ka haray marka November 13-keega ballankii wuu taagan yahay dadkii way diyaariyeen iyagana way isdiyaariyeen xisbiyadii waa diyaar dadkii ordayay ee madaxda u ahaa xisbiyada musharaxiinta ahaa waa diyaar madaxweynaha qofkii u ordayay ku-xigeenkii marka wax kale oo dee meel kale oo ilaahay dhibaato ka keen ay ka timaada ma ogiye ummaddii iyo madaxdii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa dhammaanba waa diyaar adduunyaduna waa markhaatiyo way sugaysaa marka professor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay faa'iido u leedahay doorashadan Soomaaliland dhowr faa'iido ayaa ku jira halkaas aniga sida ay la tahay kow waxa weeye dadka waddanka ku nool waxyaabaha lagu garto inay waddanka leeyihiin oo dee aanay anba reer iska lahayn anba qof aanu iska lahayn dictatorship oo kale waxa lagu gartaa in waqti 4 sannadood 5 sannadood 3 sannadood meelaha qaarkood 6 sannadood loo soo bandhiga dadka tartan ku saabsan dadka madaxda u noqon doona dadka u shaqayn doona madaxtinimadu ma aha inaad adigu waddanka leedahay madaxtinimadu waxa weeye qof shaqaale ah oo dadku ay doonayaan inay shaqo u dhiibtaan 5 sannadood amba 4 sannadood amba 6 sannadood Soomaaliland waa 6 sannadood marka dimuqraadinimada dadku inay waddanka leeyihiin ayay doorashadu markhaati u noqonaysaa waa kow taas talabaad ay doorashada faa'iidadeedu waxa weeye de in la kala barto dadka u ordaya doorashada 3 xisbi ayaa Soomaaliland ka furan 3duba waa 3 xisbi oo xalaala dadka ku jira waa dad maamusle dadka hor socda waa dad qiimo weyn leh 3 qof ee musharaxiinta iyo dadka ku xiga iyaga laakiin de in la kala saaro weeyo oo tartanka lagu kala baxo marka dadku ay awood u helaan in ay tartanka ka qayb galaan 3 qof iyo dadka la socda ee tartamayana la kala saaro oo lagu kala saaro raayiga ay la yimaadaan iyo sida ay isku soo bandhigaan iyo waddanka waxay ka damacsan yihiin iyo sida ay u xukumi doonaan taa ugu dambeysana waxa weeye adduunyada markhaatigeegii adduunyadu Soomaaliland in badan bay ku dooday run badanna way ka jirtaa inay tahay meel dimuqraadinimadu imika ay xidido dheer ku yeelato tani waa tii u dambeysay markaa imtixaankii ugu dambeeyay weey inay adduunyadu aragto iyadoo markhaati ka ah oo joogta Soomaaliland oo markhaati ka ah in doorasho ay ka dhacday dimuqraadiyad oo nabadgelyo leh
oo si xariir oo qurux badan codka loo dhiibtay dabadeedna maxaan ku raay qofkii de badiya iyo xisbigii badiya sida tahniyada loo siiyo marka adduunyada iyo Soomaaliland bay isku soo dhaweeyneysa taa u dambeysana waxa weeye oo laga yaabo dadka qaar kood in ay ka yirxun yihiin amba kaba xumaadaan hadalku markuu iga soo baxo de Soomaaliland in badan bay ku daalay 26 sanadood bay ku dadaalaysaa in ay ka duwan tahay Soomaaliya oo labada taariikhood ay kala baxeen hay uga duwan tahay Soomaaliya de waan ku soo wada de waxa ay uga duwan tahay doorashada ka dhacay saabade ugu soo horeysa markhaatigi soo adamaad gar Soomaaliya doorasho ka dhacday oo wadanka dadka ku nool ay ka qayb galeen de waxa ugu dambeeyay barigi 1976 ayaa ugu dambeeyay 1976 de waati doorashadu dhacday laakiin de waati rasaastu ka soo gaadhey madaxweynihii la dilay Cabdirashid Cali Sharmaarka Allah u naxariista marka waxay kaga duwan tahay ugu horeysa markay eegto de doodayn horta Allah waxa weey Soomaaliland intaas soo doorashooyin bay soo gashay baarlamaanka la soo doortay madaxweynayaal bal la soo doortay intuba lagu soo doortay ballaarka wadanka dadka oo codka dhiibanay maantana waa tii u dambeysay Soomaaliya taasi weli ka maayday taas aan ballaarka aad sheegtay waxa jira gobolada qaar kood SSC gobolada Sanaag iyo Cayn way ka soo horjeedaan in mararka qaar kood halka kuraasta la keeno sida buuhood loo kale meelahaasi doorasho kama dhacdo aalaabo marka adiguna waxaad tahay professor dhammaan dhulka Soomaaliland doorasho ka dhacdo ma kula tahay marka dhulka Soomaaliland dhan inay markaan kula yahay dadka wadanka ballaarinay Soomaaliland doorasho ka dhacda kuma lihi mana oran karo meel walba codka sanduuqa waa la dhigaa oo waadiga adigu baana markhaatigaaga meelaha qaarkood inaan sanduuqa dhigin oo ay ka taagnayd waxaan ku dhahay xurguf xoog lihi iyo dagaal bade inuu ka taagnaa laakiin anuu waxaan ka hadlayaa wadanka horta intiisa ballaaran waxaan ka hadlayaa abdee intiisa aad iyo aad u ballaaran Soomaaliya taasi kama jirto waxaana maanta markhaatigaygu iimanayaa in degmooyinka aad sheegtay ee gobolada ka mid ah Soomaaliland ay doorashooyinku ka dhici doonaan sanaag doorashooyinka horena way uga dhacayaan imikana way ka dhici doonaan buuhoodlana dad badan baa isgalay diiwaanka galay oo qaatay kaarkii lagu bixinayo codka soo dad garan marka de waynu eegi doorashadu markay dhamaato sida cod uu soo baxdo tirada waynu eegi laakiin kalsooni way baan anigu ku qabaa dadkuna ay ku qabaan in doorashadu tahay mid gees ila gees ka dhacaysa professor aad baa u mahadsantahay waxaad ka mid tahay xisbiga kulmiye marka ma rumaysantahay xisbiga kulmiye inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota hadii aad rumaysantahayna why de horta adiga uu la isma eegay qofka ku ag jooga quwaddiisa iyo maskaxdiisana waa inaad ka warhaysaa waxaan hore kuugu sheegay labada xisbiya kale xisbiga wadani iyo xisbiga ucud labaduba waa xisbiyo qiimo weyn leh dadka ku jiraana qiimo weyn ay leeyihiin dadka madaxda oo ay tartanka ka qayb galayaan dad sharaf leh ay yihiin oo ummada lagu aamini karo soo adamaad gar laakiin anagu waxaan qabnaa haddaan unahay xisbiga kulmiye aniguna aan kalsooni weyn ku qadaa hadduu dadaalkayaga aanu sii wadno aanu soo wadno aan sii wadno inaan guul wanaagsan oo dadka qancisa heli doono taa waan ku kalsoonahay waxaan ugu kalsoonahayna waxa weeye dee waxa aanu soo bandhigi doonaa laba qodob oo waaweyn mid waxa weeye xisbigu wuxuu soo qabtay xisbigan waa la tijaabiyey xisbiyada kale lama tijaabin weli waa la tijaabiyey 7 sanadood buu xisbiga kulmiye wadanka xukumay wax badan oo dhiman baa jirta wax badan oo maxaan ku dhahay si wanaagsan loo qabano qabyo ah ayaa jirta amba kala daatay laakiin wax badan oo maanta haddaynu waqti haysano liiskeygu dheer yahay ayaa wadanka laga qabtay amba iskuul ha noqoto wadooyin ha noqoto cusbitaal ha noqoto dhaqaalihii wadanka iyo bajetkii wadanka kor u soo kacday nabadgelyada oo qura oo ballaaran ha noqoto wax badan taasi waanu ku dagaal galaynaayo de waxay noqonaysaa waxaanu ummadda intaanu dib u sifayno soo hordhigi doono iyo hamada cusub ee xisbiga kulmiye uu qabo oo aanu ku kalsoonahay dadku markay fahmaan ee laga dhaadhiciyay liqaan inay noqon doonto wax gelisa xiiso weyn oo markaa qancisa inay codka xisbiga siiyaan professor aad baa maasantahay waxaa jira 3 xisbiba ka jira dalka maxay waxaad sheegtay waxyaabahay ku kala duwan yihiin ayaad sheegtay laakiin waxaa jira xisbiga kulmiye waxaa aalaaba la yidhaahdaa 2 beelood ayaa xisbiga u badan ama iska leh taa maxaad ku jawaabaysaa waxa way ka jiraan waxna kama jiraan haye hadii da aynu si runa u wada hadlayno waa galta 2 community oo de haddaynu ceeb maha haddii magaca la sheego de magacu waa dad meel ku wada dhashay oo istooganaya maxaan ku rahay istooyenaya ya oo isku abtirsiimanaya weeye waa markay
taasi sumowdo ayay qabyaalad noqotaa marka hadii la leeyahay xisbiga habar jecle iyo habar walba iskala cid kalena kuma jirto dhab maha taasi ha u badnaadaan waayo xisbiga dadkii abuuray ha noqdaan soo hadda maad garan laakiin dee waxay u abuureen meel unbay leh xisbigu ka abuurmaya cirka kama soo dhacayo waa inay daduuni abuuraan kulmiye dadkii abuus aasaasay waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha imika jooga Ahmed Maxamed Maxamuud umu abuurin dee marka inuu yahay xisbi habar jecle ay leedahay waa xisbi ummadda Soomaaliland qofkii doonaya ee ku qanacsanayd uu soo gali karo communities kalena way ku jiraan dadka samaroonka in badan baa kaga jirta halkaas dadka maxaan ku rahay bariga deegaan aan baa noqoto dulbahantay aan baa noqoto warsangeli dad badan baa kaga jira gabooyaha dad badan baa kaga jira community ga isa qay kala dad badan baa kaga jira aan baa arab ha noqoto aan baa ciida galaha noqoto aan baa habaryo insaan noqoto waa hadda marka laga hadlayo deed dadka tolka community ga anuu qabiil oo macnaysan karayo ya labada beel bay u badan yihiin laakiin aad sheegtay de aasaaskii bay u badnaayeen tan kale waxa imanayso qofka marka musharaxihii waxa had iyo jeer imanaysa dadkii degmada uu ku nool yahay oo u dhashay inay ku soo ururaan ilaa intay ka baranayaan dee ay arkayeen barnaamijka uu soo bandhigayo Obama halkan soo kuma inaan dooran dee Obama 99% dadkii ugu horreeyay codka siiyay waxay ahaayeen dadkii madoobaa laakiin dee madowuun umay siina waxay u siiyeen aniguna aan ka mid ah dadkii codka Obama siiyay waxaan ku qanacnay barnaamijkii uu soo bandhigay markii dambana dadka intiisa badan ee codka siisay dadkii madoobaa ma ahayn ee Mareykanka aynuna ku kamid ahayn ma ahayn dadkii cadaanka ahaa ayaa siiyay markii labaadna ugu celiyay mar saddexaadna hadduu distoorku u ogolaanayo siin lahaa marka marka dambe waxa lagu kala baxayaa maaha waa reehibel waxa lagu kala baxayaa aniga sida ay ila eeg tahay barnaamijka aad soo la soo xisbiga uu soo bandhigo ee taabanaya baahida waddanka iyo hamada dadka khaasatan dhalinyarada iyo halka loo socdo professor aad baa maasata xisbiga ucud faisal cali waraade alaabo wuxuu ka hadlaa qadiyada somaliland ee ku saabsan soomaaliya haddana shacab fara badan oo soomaalilana ma taageersana waay sababtu waa maxay dee taa dadka in survey laga qaado oo la weydiiyo iyo uma wada hadli karo oo maskaxdoodana kuma jiro aniga sida siday ila eeg tahay faisal cali waraabe waa nin mudakara aad iyo aad maskaxdiisu ay u wanaagsan tahay waan la sheekaystay in badan very intelligent ah qadiyadaha qaarkoodna doodaha qaarkoodna iyo runtana degdeg u gaari kara marka inuu xisbi abuuro hor socdo wuu qalmaa laakiin dee malaha waxa laga yaabo waa sida ay eeg tahay sida loo iibinayo afkaarta wanaagsan yaa loo soo bandhigayo loo iibinayo iyo dadka ku ag jooga waxaasu inay noqdaan wax qayb weyn ku qaadanaya inaad guuleysatay oo lagu taageerayo in kale laakiin de Faisal baa la weydiin karaa oo la oran karaa raayadaadu inteeda badani way wanaagsan yihiin laakiin dadkii reer Soomaaliland in badan baan cod ku siin sababtu maxay tahay su'aasha Faisal ha la weydiiyo anigu saad baan Faisal ugu han weynahay waana nin maskax wanaagsan professor waxaan maqlay inaad xafiis ka furanayso Gibiley arintaas maxaa ka jira anigu xafiis gooni kama furanayo Gabiley anuu xisbi baan ku jiraa kulmiye la yiraahdo waa garta marka de meelo badan ayaan ka furaynaa xisbiga maxaa anigu waxaan maqlay oo dad aad adiga kugu dhowdhow ay ii sheegeen in aad qorsheynayso in aad xafiis ka furato Gabiley kalideed ma kugu celiyo taati kalideed ma de malaha dadba wax kale halkaa ka walaaqanayo u jeeda laakiin xisbigu inuu ilaa loo yacdo ku yeesho meelo dadku ay isugu yimaadaan oo warku ka soo baxo taladana laga gooyo way nagu jirtaa sidaasi laag ilaa laas qoray inay sidaa noqoto ilaa laas caanood inay sidaa noqoto marka anigu Gabiley haddii aan wax gooniyo ku taray waan ku taray oo dee kama baxsanayo waan ku faanaa Gabiley oo halkan ku dhashay soomaad gar laakiin kalideed xafiis laga muri maayo waxaan filaynaa in meel walba oo dadku ku badan yihiin khaasatan Gabiley waa meel dadku distrigeegu ku badan yihiin in meel walba xafiis xisbiga kulmiya uu imika ku leeyahay kuwa cusubna laga furo markaa dee tartanka soo socda laba bilood anu sidaa uga qayb galno aad baa maasanta Prof Samatar su'aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye haddii xisbiga kulmiya uu ku guuleysto roolkaaga muxuu yahay taa horta dee waxay u taalaa dowladdu hadduu xisbigu guuleysto iyo madaxda xisbiga Muuse Biixi ah ugu horeeyo siday iyagu ka yeelaan aniguse waxaan doonayaa hamadayduna ay tahay dee in xisbigani waa inuu adkaadaayo xisbi noqdo layska dhaxlo oo dhalinyarada u furanoo
de sidan xisbiyadan aynu Mareykanka ku naqaanay Democratic iyo Republican Party oo noqdo xisbi amba qofka marka ordaya aanu iska lahayn amba de community gooni aan lagu tirin oo noqdo xisbi qaranaysan inuu noqdo waanu yahay kulmiyey marka laakiin in badan ba adana u baahan tahay in la sii kordhiyo marka waxaan ku dadaali inaan xisbiga ka qayb galo dadka doonaya inay garbaha intay qabtaan ay sii qarameeyaan oo ay noqoto xisbi quwad leh oo dalinyaradu ay soo gasho oo deeto marka ku hamiya inuu sii wado xukunka wadanka muddo dheer inuu sii wado intaas waa koow talabaad hadii kulmiye uu guuleysto dawladda la dhisayo de waxaan ku dadaali inta waqti baan joogaa waxaana waan bartay adduunyadana waan aqaanaa siyaasadda Soomaalidana waan aqaanaa marka Muuse madaxweynaha cusub hadii uu guuleysto waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi ku xigeenkiisa iyo madaxda xisbiga badde inaan intay taagtay u tahay aad ugula taliyo in dawladda la dhisaya ay noqoto mid karti leh cadaalad iyo karti ka shaqeysa labada hadii xisbigu uu keeno uu guuleysan imika iyo muddada soo socotaba marka taana inaan la agjoogo karti iyo cadaalad dawladda in lagu dhiso deetana aan markhaati ka noqoto in sidaa hawsheedii lagu marka adigu marka haddii lagu magacaabo jago ka soo qaad wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland baa lagu magacaabo ma qaadanaysa jagadaas wal taasi waxay ku xidhan tahay dhowr amurad bay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay eeg anigu horta wasiirnimo uma ordayo mana doonayo de wasiirnimo waa galtay soo hadda maadka wadde wasiirnimo haddaan doonayo bari hore ayaan halka tambuuga dhigan lahaa waa galtay soo hadda maadka anuu nolol ka wanaagsan wasiirnimo laga noqdaanba Soomaaliya ba Soomaaliland ayaan haystaa soo maadka laakiin waxay eryay waxa weeye dan wadan iyo waxa sidan ku sheegay cadaalad iyo karti in la helo si dadkan Soomaalidu ay u qurux badnaadaan oo ay adduunyada xaq ay ku leeyihiin keelan amba Soomaaliya ku noolaadaan amba Soomaaliland ku noolaadaan laakiin haddii la soo hordhigo arrimaha la soo hordhigo aad sheegtay de waxay ku xulan tahay shuruudaheega waxay tahay shuruudu ma yihiin ya qof kursi aan wasiir baan doonayaa noqdo un baa yiraahaa bas wasiir baa laga dhiga lagu saxay waa way ka aniga shuruudo badan baa ku xidhan marka shuruudahaas geedka waxa hoos yaala ayay ku xidhan tahay taana wali ma naan furfurin halka lama gaarin hadaan u soo laxna dhinaca qaatuma iyo Soomaaliland xaggee buu marayaa heshiiskooda warkii ugu dambeeyay ma hayo waa galtay aniga warkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa in magaalada Burca la isku geeyman doono waqtiga kala soo dhaaf waa galtay dabadeedna halka lagu sii tafaqiyatiri doono sida khaatumo dadka wakiilka ka ah iyo dawladdi Soomaaliland ee Hargeysa fadhiday ay isku sii fahmayaan ee wixii halka dhibaato looga saaray ayaan ku ogaa laakiin haddii la socoto professor qaatuma inay laba group tahay oo madaxweyne ku xigeenka u sheegtay inuu madaxweyne yahay cali qaliifna inuu madaxweyne yahay dee taasi waa shaqadii Soomaalida dee ay ku baaday weeye taasu waxay ku baaday dee dhageysad waxa weeyeen inta marka hore urur la sameeyo qofku markuu dantiisa yarka arki waayo inuu gooni u baxo ku kalena inuu gooni u baxo waa shaqadii Soomaalida taasu waa garmaysa amba haato Soomaaliya amba Soomaalida waa shaqa Soomaalidi waa waxa ummadu ay ku baabaday meel la gaari laada marka dadka degan waxaan ku leeyahay bariga Soomaaliland ee khaatumo deeno waxa filanaa inay meel ka soo wada jeedaan danta iyo wixii ay iyaga dhibayna banaanka la soo dhigo laakiin hadana iyagii haday si kala furfurmaan oo iyagii hadana la si kala dhex galo deetana kuwaas hadana si kala furfurmaan deeno waxan qabaa Soomaaliland dadka ku nool iyo madaxdeeda Hargeysa fadhiya inay taa ku daalayaan waa lagu dadaali intii deen la wax laga qaban karo laakiin ingiriiska waxa la yiraahay you have to get your act together adigu is soo hagaaj marka hore deetana ma iska soo fadhiiso waa galtay aad baan masal weli waxaan ku jirnaa heshiisadii heshiiskii Soomaaliland iyo Soomaaliya xaggee buu marayaa kaasi wuu fadhiyaa waa galtay oo anigu ilaa imika ma maqal wax halkii hore ka dhaqaajiya waa galtay ma maqal haye waa waxyaabaha imika durba lagu saluugayo madaxweynaha Soomaaliya waa galtay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xasan khayre lagu aad iyo aad loogu dhaliilay durba soo adamaad wax talo oo ka soo baxday ma jirto aniguna waxaan doodayd waligay baa ahayd dadka midnimadii wali ku dadaalayo ee wali taasu ay la weyntahay ay taasu la tahay sheyga ugu culus dee ra'yi keena la arka dee oo midnimadaas keenayaan ba soo celinayaa la arko ilaa imika dawladda Muqdisho fadhida lagama hayo Soomaaliland sadayada hawsheeda ayay ku jeedaa dee bari hore intashatay waxay ka yeelayso marka wadadaas qarannimada ah
ay socodkayga ku jirto professor waxaan maqlay heshiiskan Soomaaliya iyo Soomaaliland heshiiskaas wuxuu ahaa in aad adiga hoggaamiso dhinaca Soomaaliland oo aad ba Soomaaliland ugu dooda sida xornimo u helayeen marka waxa la yiri professorka waxa ahayd inuu hoggaamiyo balse laakiin waxa loo magacaabay qof kale oo hoggaamiya dhinaca Soomaaliland arintaas waa aragtay adiga dadku eeg waxna waa wax dhab ah waxna waa wax soo qaday lagu kariyo maalin walba oo maalin walba war cusub baad ugu tagaysaa especially de dadka Soomaalida inteeda badan oo shaqo kale aan hayno xan iyo war iska socdo oo aan jirin la iska sheegsheego anigu marnaba kumaan doodin mana doonan inaan hoggaan u noqdo maxaan ku rahay ilaa imika xafiis Soomaaliland ka furan amba ku madax noqdo loogu hadlayo ummadda amba ha noqdo ku kala ha noqdo ilaa imika ma jirto qofkii imika loo magacaabina de waan duceynaynaa shaqada dr adna weeyi inay shaqada inta waqtiga dee ay ilaahay la hagaajiyo lala qabto haddii ay kaalmo iga baahatana waan siin soo maad garan marka annagu si haddaanu nahay dee ummaddii Soomaaliland iyo xisbigii kulmiye khaasatan ta way noo taallaa hawsha waxaanu ka yeelayno iyo sida aanu u gudagalayno haddii aanu doorashada soo socota ee November 13-keega ku guuleysano waxay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee xisbigu si weyn uga fakiray uu u dhigtay strategic thinking arrinta loo gudagalo aad baa mahadsan tahay hadda dhinaca Soomaaliya waxaa la socotaa dowladda farmaajo iyo khayr lix bilood ayay jirsatay marka professor misleedahay wax isbedel ayay sameeyeen de horta in loo duceeyo oo ilaahay loo baryo in dhibaatadu yaraato wanaagga adduunyana uu soo dhowaado waa wax inagu waajiba meeshan doonna aan joogna amba soomaali dibadda joogta ha noqoto amba soomaali geeska africa ku nugool ha noqoto soomaaliya oo hagaagta khayr uunbay keeni xumaan keeni mayso aniga sidaa ila ta hadday sidaa un sii ahaato oo ay sii aasnaatana de waan naxdin iyo qalbi jab iyo dhiig iyo burbur uunbay keeni geeska africa uu keeni marka ilaahay soomaaliya ha hagaaji laakiin madaxweynaha imika dambe waa cusboo dee kolka waa lix bilood waa adigaa sheega iyo ra-iisul wasaare anigu wax weli aan idhaaho hilaac aad tidhaahdo intaad saawegtaad tidhaahdo wax cusub baa soo baxay ilaa imika ma hayo maalintii hore ee halkan aad warka igaga qaaday waxaan bixiyey arrin aan idhi madaxweynaha waxaad moodaa iyo ra-iisul wasaaraha labaduba shaar ka weyn inay doonteen inay ummadda halkaa dee maanta ku baabaasan inay garabka intay qabtaan iyagoo hor galaan oo hore loo qaado dee shaarkii weynaa weli wuu ka weyn yahay oo waxaad moodaa inay ku dhex lumeenba aniga sida iga muuqata dadka aan la sheekaystaa waxay yidhaahaan kelmad ingiriisa la isticmaala waxay yidhaahaan waxaa mar iga soo waca waxay yidhaahaan overwhelmed sidii yacni daad oo qaaday oo kale oo aanay filaynba dee arrintu inaysana culus tahay u ballaaran tahay oo ay u quwad weynta marka ay hafanayaan ayay dadku leeyihiin marka waxaan maanta anigu idhaaho alele waxaase ka soo baxay oo ah wax weyn oo wixii hore ka duwan ma hayo professor aad baa umaasa waxaa jirta toddobaadkan waxaad la socotaa social media inuu aad uga hadlayay qof muwaadin Soomaali ah oo loo dhiibay dowladda Itoobiya lana yidhaahdo cabdikariin Qalbidhagax adiga professor ahaan ma aaminsan tahay qof Soomaali ah in dowlad kale loo dhiibo horta nanaysta anigu waan nanaysta waa ban la yaryaabay oo Qalbidhagax waa galtay de waa heart of stone de waxay u jeeda garan waayo malaha dama geesinima ma wax kala ma garanay waa iska kaftan taas anigu arintaa labaan u kala saaraya waa galtay ta hore waxa weeye qof Soomaaliya amba Soomaaliland ha deganaado oo reer Soomaaliland ha noqdo citizen of Soomaaliland ama ha noqdo qof degan Soomaaliya oo citizen of Soomaaliya ha noqdo qof Soomaaliya in waddan kale loo dhiibo anu waxaan qabaa inay tahay arrin aad u fool xun oo meel ka dhac dadka iyo ummadda iyo taariikhda ku ah waa galt hadduu qofkaasu dembi galay dee amba hargeysaha hala keeno hala soo taago hadduu yahay reer Soomaaliland ama muqdisho dee hadduu reer Soomaaliya yahay hala keeno halkaa lagu abaalmariyo wixii qaanuuntu ay qawaaniintu waqtiga ay dhigayso laakiin waddan kale oo shisheeya in loo gudbiyo anigu waan aad baan u raacsanahay professor cabdi samatar ayaa ka hadlay waan dhegaystay aad baan ugu raacsanahay taa waana garti waxaa jira laakiin aan mid kale ku daro
waa inaynu iska ilaalinaa amba reer Soomaaliyaan ahaan amba reer Soomaaliland ahaan waqtigii waa la soo dhaafay aniga sida ila eeg tahay in Itoobiya had iyo jeer laga dhigo oo waddan cadow ah oo wanaag aanu marnaba ina dhex marin waa in la iska ilaaliyo waddankan deris baa la yahay dad badan oo Soomaaliya oo malaayiin ayaa ku nool qarkood maanta meel saraba ay ka gaareen aniga family-geega waa qayb laba ayaa halka ku nool dir dhaba iyo xerar iyo ilaa badaysay jamaa dukaa deganaan arus aad u degan gunta hoos Itoobiya marka waddanka ballaadhan ee boqolka milyuun qof in ku dhowi maanta ay ku nool yihiin waynu isku baahannahay geeska afrika soomaalida ku nool iyo Itoobiya way isku baahan yihiin waa innaga uun iyagu cid kale maaha xaggee la kala tegi marka soomaaliya iyo somaliland labaduba inay la yimaadaan siyaasad danta dadkooga waddankooga ku nool labada waddan ku nool dantooda iyo xaqoogana ilaaliso in qof kale oo shisheeyihi aanu maroorsan dee oo la noqon dad la gumaysta dee oo sidii doona laga yeelo laakiin haddana inaynu garana dee sida wax la ysugu darsado darisku waa inay wax isku darsada daris aan wax isku darsan oo maradooda gubaya labada dhinacba labadaba way isla baabi marka anigu taasi waxaan leeyahay ha la yareeyo laakiin qof soomaaliya oo waddankiisii jooga amba soomaaliya ha noqoto amba somaliland in waddan kale loo dhiibo anu waxaan qaba arrintaslaakiin muddo ayaa dhinaca siyaasadda adduunka dhigaysay aqoontaada intii gaarsiisan tahay in golihii wasiirada way shireen waxay yidhaahdeen cabdikariin qalbidhagax waa nin oonalafa oonalafna waxaan u aqoonsannahay inay yihiin dad argagixisa nabadda soomaaliya dhibku ah ase siyaasad ahaan adiga macalin baa tahay siyaasadda ma dhigaysaa marka qof muwaadin soomaali ah in la yidhaahdo waddankaas ayaan u dhiibaynaa isagoo oo cadow ku ah tan soomaaliya tan waddankaas aan waxaan qabaa dadka ku nool zoonka shanaad amba ogaadeen niyo loodhan jiray amba soomaali galbeed loodhan jiray nooc bad ha noqoto ururo badan bay leeyihiin maaha un oon alaaf dad badan bay leeyihiin ururada guntooda hoosena kuwa xalaasha guntooda hoosena waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin ay lahaan jireen imika ay leeyihiin mustaqbalka ay leeyihiin dadka halkaa ku nool ee soomaaliyeed ya zone 5 ku nool amba soomaali galbeed xaqa ay leeyihiin inaan mar nabadee cid kale aan loo dayn ee la doono dimuqraadinimadooda nabadgelyadeeda dhaqaalaheega sharafkooga iyo dhaqankooga afkooga waxaasoo dhan in la doono waa lagama maarmaan weeye waana taariikhdu way dhigaysaa markaad Itoobiya eegto degmadaasu inay tahay kuwa ugu dambeeya inay ahayd yaa oo wax nafle aan la gelin amba dhaqaale ha noqoto iskuul ha noqoto caafimaad ha noqoto wadooyin ha noqoto laakiin 20-kii sannadood ugu dambeeyay wax badan baa isbedelay soo dhamaad garay de waxa isbedelayna waxa weeye wax Itoobiya gudaheega madaxdeeda adisaba joogta ka timid iyo waxay kasbadeen dadkii ku jiray dadaalka degmadaas oo aan rafcay ka mid tahay soo dhamaad garay marka anu waxaan leeyahay kelmadda argagixisada la yidhaaho waa in la iska ilaaliyaa inaan ciyaar ciyaar lagu la tuurin oo qofka maxaan ku dhahay amba siyaasadiisa aad garan weydo amba maxaan ku dhahay adiga sacabka kuu tumi waay inaad markiiba tidaado way imika aad dow dhib yaraatin la yidhaa waa argagixiso soo aad garmaysta marka waanad isku xisaabisaa hadduu dee qofku dembi galaya aw dad burburinayo amba aw dad laynayo amba aw dhul la dhisay maxaan ku dhahay miina u dhigayo dee waa halkeega soomaad garay laakiin dad ku dadaalaya muddo badan inay doonaan xaqa ay leeyihiin dadka soomaaliyeed ee ku nool degmada waxaan ku dhahay soomaali galbeed amba kilinka shanaad waxaan shalay bilaabantay ma wax soo jirtay qarni ka qarni soo jirtay soo dhamaad xaqa ay raadinayaan in garab lagu siiyo moogiye ee in lagu cambaareeyo aan waxaan qabaa inay tahay aad iyo aad ay u maan gaaban tahay professor su'aasha ugu dambeysa ku weydiinay waxaan rabaa compare inaan ku sameeyo waxaa jira laba wiik ka hor inuu soo dhiibay Mukhtar Robow oo madaxa Al-Shabaab ka mid ahaa markaad sabab dhigto marka Cabdikariin Qalbidhagax iyo Mukhtar Robow yaa isleedahay dambi uu ka galay Soomaaliya labadood aan waxaan qabaa Robow aanu ma aqaan magaciisu maan maqli jiray weligay ma arag taariikhdiisa ma akhriin marka dee waa inaan aad iyo aad uga fekeraa inaanan hadal aan meesha ku dhicin aan idhaaho amba isaga meel aan kaga dhaco laakiin hadduu isagu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa ururka Al-Shabaab madaxda u ahaa dee waxaan anigu qabaa in wax badan aw dembihii aw la socdo ayaan qabaa
صاد ما ده يروح للصعود وبربر يدد للا يدد مساكينه وشاه كعبية مقالة مقدسة هدول في يالا لقو قرحيه هدودت كا كم ده هام بمدح هذا كم ده ها يالك دمي بدن أي يالا مرك دمي جاب بدن سيد الله أبال مرينا يو ده أمد هو يسوقي سدد كم ده حذي سيد يا أرنتا وحقوق قبنا يعني سيد كي يلا يانا ولا سوقي يا سو هذا ما ده مرك أنا جوا حيلات هاي نكن قلب دجح ليدي ما جيس سد حسن أي مقالة مقدسة كن ولا ليدي هديدا يستغل لغو هايو دنبي إسباسيفيكا داد أن أن إيو السنطة أو وحبا السامين إنو لايي أنبا أوروركا أو يستغل وذي مركا أي لايين دي واركا إن صوبان ديغا بنانك وي أو وحا لغوكا لبحا وحا وي يادي يجر بحا إنجليز كالي راهو evidence وين مرخاتي جي لها وحد العادي سو مادغا مركا أنو لبضا قف سيداس أيان أوكالي إيجيا لكن دي أوروركا الشباب markii hore waxay hamadood ahayd iyo waxay noqdeen way kala duwantay sida aniga ila eegtahay marka al shabaab 20kii sanadood 10kii sanadood ugu dambeeyay dhibaatooyin badan bay wadanka Soomaaliyeed ka geysteen Soomaaliya ha ahaate hadduu isagu dadka madax ka aha oo imika isa soo dhiibay taariikhda maanta ma bilaabmayse wadan maalinta hore koodin jiray taariikhdaada kama baxsanays marka taariikhdiisa waa in dib loo raaca abaalkeedana marka de la mariyo wixii qawaaniintu ay dhigayso professor aad baa umaasanta waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ee safarna waa tahay laakiin waxaan rabay alaabaani adiga waa kaftanaa hadii aad Soomaaliland ku noqoto oo aad kulay wasiir arimo dibadeed baa madaxa ku saaran sida wararka aan maqlaayay marka waxaan rabay maxaad uga tagaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dhinaca fanka may fanku maanta waqtigeegii ma haye laakiin arintan yare aad ka dhawaajisay ee ah wasiirka dibadda ee Soomaaliland ba madaxa ku saaran ha de anigu dadku waxay ku sheekeysan yihiin dadka afka ma qaban karo waagalt oo Soomaalida de hawshada inteeda badani waxa weeye in ay raadiso war aan jirin dadana ka dhab laga dhigo la isla maro marka damana ay laga dhigo ba de wax macaan kuray sidii waxyigo kala waagalt waxaan ku yiri aan ku celiyo anigu cid anigu baaqayna ma jirto waagalt Ahmed ayn ka soo ii haysana ma jirto oo waxaan ku yiri shaqada adduunyada ugu wanaagsan ayaan haystaa aniga waliba cilmi cilmi maxaan ku raayay cimrigii meel maxaan ku raayay dambe ka joogay imka oo inaan yaro imka u orday inuu adduunyada istu sameeyay waagalt ummada Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye haddii aniga tala ila yimaadaan waxay doontaa baa noqotay dawaynu isla eegi waxay tahay siday u suurta galayso shuruudaha ku xidhan waxa soo dhan waa in miiska la soo dhigo soo adamaad garan inta ka horeysase aniga waajibkaygu waxa weeye wixii London ka bilaabmay ilaa Somaliland inaan ka qayb galo si buuxda oo aan waxba kala harin xisbiga inuu guuleysto madaxda aan hor socotay Muuse Biixi ugu horeeyay in la guuleysto xisbigu sidaa uu ku keeno guul xalaal ah ku keeno dawladdii lala dhiso lala hagaajiyo dabadeedna madaxda cusub ee la doortay waxay yeelayaan de waynu arkay anigana wixii miiska marka tala la ila yimaado de markaas ay haboon tahay inaan ka faallowdo laakiin aniga meel wax igu xidhan yihiin oo leeyahay waxaan doonayaa imika inaan noqdo wasiir iyo waxaan noqdo taasi la imika ma jirto professor aad baa u mahadsantaa waqtigaaga aad nasiisay ay zakariya dadka ay dadka ina dhageysanay waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh